waxaan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysay meel kastood joogtaanba ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan ku soo qaadanayna waxaa ka mid a dagaalkii oo weji kala yeeshay iyo jabhadda TPLF oo dib looga qabsaday deegaano hore ay u qabsadeen. Waa maxayse sababta keentay in TPLF la jebiyo oo laga awood roonaado? waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka jabhadda TPLF iyo OLA oo iyaguna sheeganaya inay qabsadeen magaalada Machete iyo dagaalkii ugu xoogganaa oo jilbaha laysku aastay magaalada Ataye. waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka dowladda Itoobiya oo ugu hanjabtay shaqaalaha qaramada midoobay in tallaabo adag laga qaadi doono haddii ay sharciga xukuumadda Itoobiya ka hor yimaadaan. waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo booqasho degdega ku tegaya Kenya, Nigeria iyo Senegal si ay Abi Axmed arrintiisa wax uga qabtaan. qodobada iyo qodobo kale oo caalamiya ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhowaada. waa hagaag aynu ku bilowno barnaamijkii. xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa booqasho degdeg ah ku tegaya wadamada Kenya, Nigeria iyo Senegal, waxaana la sheegay ujeeddada ugu weyn ee booqashadiisu in ay tahay inuu madaxda saddexda waddan ku qanciyo in ay arrinta ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay wax ka qabtaan, maadaama saddexdan waddan ee Kenya, Nigeria, Senegal ay madaxdooda iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay saaxiibtinimo dhow ka dhexayso, oo saddexda waddan waxa ay markaasi madaxdooda ay ka soo qayb galeen waqtigii moogtahay doorashada ku guureysatay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee markaa la caleemasaaray. waxaana la sheegay aad inay isugu dhow yihiin wadamadan oo markaasi ay xulafo yihiin. haddaba Maraykanka ayaa sidoo kale xulafo la yahay Kenya, marka oo saddexdan waddan marka la eega aad isugu dhow yihiin. haddaba waxaa la sheegayaa saddexdan waddan in haatan Mr. Blinken uu booqasho degdega ku tegayo si ay markaa ugu qanciyaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu tanaasulaad muujiyo oo markaasi uu ka tanaasulo arrimaha marka la eega hortaagan baa la yidhi wadahadallo ay wadahadlaan xukuumadda Itoobiya markaasi jabhadda TPLF, taas oo markaasi qodobka ugu weyn ay tahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu ka tanaasulo ra-iisul wasaarenimadiisa baa la yidhi. dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxay sheegeen markaa in Maraykanka iyo wadamada reer galbeedku ay doonayaan si xal loo gaadho in markaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka tanaasulo xukunka oo markaasi dowlad cusub la dhiso, markaa isagana markaa loo damaanad qaado sidii migisto kale markaa in aan sharci lagu soo oogin markaa iyo maxkamadoona. laakiinse warkaasi saxaafadda looma cadayn ayaa ila sareedii ayaa sheegaya. hadalkii xalay uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed laftarkiisu hadlayay ayaana laga dhadhansan karayay, oo waa kii gaashaanka ku dhuftay ee sheegay inaanu weligii ka baxaynin haddii sababa haddii la ooyama haddii la cabaadiyo haddii wax walba wuxuu yidhi la sameeyo iyo brobogaadha kasta la sameeyo aniga xilka kama tegay Addis Ababa kamala baxaya buu yidhi, oo waa kii shaaca ka qaaday. marka taasi ayaa haatan waxaa la sheegay in bal Maraykanka weli hadda marka uu ka qalcilayay arrinkaasi, oo haatanna wadamadan saddexdan wadan uu doonayo inuu markaa ay cadaadis ku saaraan ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu markaa ka tanaasulo go-aankiisa, isaguna markaasi oo ka tanaasulo xilka ra-iisul wasaarenimo oo markaa iscasilo ayay doonayaan baa la yidhi. dhinaca kale waxa ay dowladda Itoobiya soo saartay hanjabaad cad oo ay u dirtay markaas marka hay-adaha qaramada midoobay haatan ka howlgala dalka Itoobiya, waxaana ay marka xukuumadda Itoobiya ugu hanjabtay haddii shaqaalaha qaramada midoobay marka ay ka hor yimaadaan sharciga bay yidhaahdeen Itoobiya u yaala in ay marka tallaabo adag ka qaadi doonaan. waxaa la sheegay inay suutida u qaban doonaan dhammaan shaqaalaha qaramada midoobay haddii sharciga weliba ka sharcigeen degdega ah ee markaasi emergency-ga ay xukuumaddu soo rogtay haddii ay marka jabiyaan. 27 darawal oo ka tirsan markaasi hay-adaha qaramada midoobay ayaa xabsiga dhigtay Itoobiya, sidoo oo kale 16 shaqaale ayaa oo magaalada Addis Ababa ka howlgelaya oo marka qaramada midoobay u shaqeynaya iyagana ay suutida u qabato oo marka xabsiga ay dhigtay. waxaana xukuumadda ku eedeysay dhammaantood inay ku hawlanaayeen falal marka ka hor imanaya ay yidhaahdeen sharciga iyo kala dambeynta, oo sida ay xukuumadda hadalka u dhigtay. waxaana haatan digniin ay soo saartay xukuumadda Itoobiya in dhammaan shaqaalaha qaramada midoobay haddii ay sharciga jabiyaan tallaabo adag laga qaadi doono oo aan loo aaba yeelin. dhinaca qaramada midoobay ayaa mas-uuliyiintoodu wax aad uga dayrinayaan markaasi xaaladda adag ee haatan Itoobiya ka jirta, gaar ahaan xukuumadda oo fara badan ku haysa markaa shaqaalaha qaramada midoobay. waa hagaag xagga dagaalada aynu tagnay ee
waxa jirta in marka dagaalkii u dhaxeeyay jabhada TPLF iyo ciidanka dawladda Ethiopia uu haatan uu eeg yahay in wajigiisa isbedelay iyadoo sidii hore aynu naqaanay waxa aynu marka arkaynay bariga ugu dambeeyay ee jabhada TPLF oo kulba deegaan qabsanaysa kulba hore u soo socota ilaa ay haatan isla soo gaadhay marka in duuladka adii sababa marka ay soo gaadhaan oo marka ay sheegteen in dhowr 100 oo kilometir marka ama 120 kilometir meelaha ay u jireen adii sababa haddaba waxa la sheegayaa haatan dagaalku in uu waji kala yeeshay waxa haatan ay dawladdu sheeganaysaa oo marka xitaa saxaafadda dhaxaadka ay sheegayaan in jabhada TPLF haatan dagaalkii lagaga awood roonaaday gaar ahaan dagaalkii ka socday mille ayaa la sheegay haatan in TPLF mille horta waa tii laga soo saaray markaasi dib loogu soo celiyay magaalooyinka Baati iyo marka wadooyinka taga Shifra labada magaalo ee markii horeba ka soo duulimaad tageen haddana haatan waxa la sheegay magaalo ay marka u dhaxaysa Baati iyo marka mille oo la yiraahdo Kasageeta oo marka TPLF ay haysatay ayaa haatan maanta la sheegay in dib looga saaray waxaana la sheegay haatan dagaalkii ugu xoogganaa inuu ka socdo magaalada Baati waxaana haatan la sheegayaa marka saxaafadda dhaxaadka ay sheegaysaa in dagaalkaas ilaa iyo haatan uu socdo dagaal xoogan halkaas uu ka socdo sidoo kale waxa la sheegay TPLF in dib loogu celiyay magaalada Shifra waxaana la sheegay haatan in dhammaan deegaanno badan oo ay dhulka ka qabsadeen in dib looga qabsaday oo kulba dib loo sii riixayo haddaba sababta ugu weyn ayaa haatan la sheegayaa ee keentay marka in TPLF dib loo celiyo in ay tahay marka dhinacaan marka deegaanada canfarta oo la sheegay ciidankii ugu adkaa Ethiopia in ay joogaan waayo ciidamadii hore waxa la sheegay in soo hor carar jireen marka oo maxaa qaarnays dhiibi jireen laakiin ciidankii marka ugu awoodda badnaa Ethiopia ay lahayd baa la yidhi waxa ay keentay xukuumadda dhinacaan magaalada istaraatiijiga ee mille iyo qaar xukuumadda Ethiopia ay kasoo qaaday ciidamadii nabadlaadinta u joogay markaasi aadka u tababarnaa oo markaa joogi jiray baa la yidhi dhinaca Soomaaliya labada ilaalinta ka joogay iyo qaar u joogay markaas Suudaan oo labadaba la sheegay marka in ciidamada haatan laga hawlgeliyay haatan ay yihiin waxaa la sheegay TPLF in laga awood roonaaday inkastoo TPLF shalay toola ay sheegeen inay guulo gaadheen oo diyaaradda helicopter ay soo rideen laakiinse haddana waxaa la sheegay diyaaradda helicopterta laftirkeeda warbaahinta dhaxdhaxaadka ahay waxay sheegaysaa muuqaalkii baraha bulshada lagu faafiyay may ahayn baa la yidhi diyaaradda halkaa ku dhacday waxay ahayd markaa meel kale ku dhacday oo aan markaasi beri hore ahayd baa la yidhi oo lasoo koobiyey waa sida warbaahinta dhaxdhaxaadka hadalka u dhigaysa waxaana la sheegay markaa in inkastoo oo afhayeenka Getachew Reda uu sheegay diyaaradda ay soo rideen haddana caddayn toos oo xaqiijinaysa lamay soo bandhigay baa la yidhi waxaana haatan la sheegay in iskabada mille ee haatan ay joogaan Baati iyo Shifra oo halka dagaalku ka socdo dhinaca kale TPLF waxa iyaguna ay soo saareen markaa warbaahintooda ay sheegayaan in ay qabsadeen magaalada Machete magaalada Machete ayaa waxay ku taalaa magaalada Ataayo duuleedkeeda waxaana ay sheegeen haatan TPLF in magaalada iyada iyo jabhada oo eleeduba ay qabsadeen haddaba magaalada kale ee weyn ee Ataayo oo marka ku taala jidka weyn ee A2 highway ku taala marka jidka taga magaalada Addisababa magaalada Ataayo oo hore ay u sheegtay TPLF in ay qabsatay ayaa haatan la sheegayaa in dagaalku ugu xoogan halkaas uu ka socdo oo dib loo riixay magaaladaasi haatan laga qabsaday waxaana ay la sheegayaa magaalada ilaa iyo haatan gacan ku haynta magaalada Ataayo in aan la xaqiijin karin cidda gacanta ku haysa waxaana haddaba sababta ugu weyn waa maxay baa la yidhi markaasi ekaantay culayska TPLF soo fuulay waxaa la sheegay haatan in ay markaa diyaaradaha droneska iyo xagga cirka markaa ay duqeyn xoogan laga geystay sida oo kalena la sheegay ciidamada ugu adkaa Ethiopia inay markaa furimaan haatan ay ka hawlgelayaan si kastaba haatan iyaga TPLF iyaguna waxay sheeganayaan in ay markaasi guulo gaadheen oo ay sii socdaan laakiinse warbaahinta dhexdhexaadkii waxay sheegaysaa in ay haatan TPLF hakad la geliyay oo waliba dib u dhac uu ku yimid sida oo kale waxaa laga gooyay saadkii oo magaalada u soo mariyay marka ka yimid Tigreega soo mariyay magaalada Kobo iyo Waldiye iyo soo mariyay ayaa la sheegay in la gooyay oo marka dhexda u galay ciidamada Ethiopia marka la sheegay qoomiyadda xamaarada taalaf tirkeed ayaa la keenay haatan ay marka nimanku go'doon ay ku jiraan oo ay sabab u tahay baa la yiri magaalooyinka kolba laga qabsanayo dib ayaa loo soo riixaya kolba haatan bal wixii ka soo kadhay barnaamijyada dambe ayaan ku soo qaadanayaa barnaamijkani falanqaynta siyaasadda caalamka intaas uu ku dhan yahay tan iyo kulantideena dambe.